ambelka geeksan iyo kabaha kabaha gadafta uga xiray waxaan guraha habeenimo ugu culaynayaa yeengayga ugu neesanahay koru dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen waxaa gabadanada iyo jubahan kala bu'ayn guryaay hortagaye anigo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii saaxiibka dadweynaha barnaamijkiikan ka horreeya waxaynu ku soo qaadanay qodobka 54-aad kaasi oo ka waramayay xidhiidhka ciidanka booliska iyo maamulada gobollada barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa cutubka 12-aad oo ka hadlaya qodobada gabagabada ah qodobka 54-aadna waxa uu ka waramayaa amarada iyo tilmaamaha joogtada ah taliyaha ciidanka booliska wuxuu awood u leeyahay marka waqti la joogoba inuu soo saaro awaamir joogto ah oo la xidhiidha hagaag u socodsiinta arrimaha uu dhigayo xeerka iyo xeer nidaamiyuhu ta fasaxyada shaqo qorista mushaharka beddelka shaqo ka saaridda iyo tababarada ja ogolaanshiyaha isticmaalka hubka iyo rasaasta xa u dhammaystirka labiska iyo qalabka xubnaha ciidanka kha wada shaqaynta booliska iyo hay-adaha kale ee dowladda da wixii awaamiira ee sharciga waafaqsan ee fududeynaya howlaha ciidanka ama kartida iyo anshaxa hagaagsan ee ciidanka amaba arrimo kasta oo la xidhiidha arrimihii aynu soo sheegnay barnaamijkii saaxiibka dadweynahana intaas ayaynu ku joojinaynaa waxaynu ku soo qaadanay qodobka 54-aad oo ka waramaya arrimaha iyo tilmaamaha joogtada ah intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kala waa aasiya jaamac ciise iyo cabdiraxmaan cali ciise idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo waxaan guraha habeenimo ugu culaynayaa yeengayga ugu neesanahay koru dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen waxaa gabadanada iyo jubahan kala bu'ayn guryaay hortagaye anigo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan